السلام عليكم أصحاب تقاليق السود وهذا مال بعدك كجوكتين واني سلام يا سلامتي إسلامك فانتين سود وهذا أنا لا يا هاي ساركتان روتين أنا وضع إن مرة بدنا واي سود هذا يعني إفراح روتين كما سوق جلسة ترت أفر بري أنا يجا مقنع أو كشان إيه تهاي wax kale aniga ma aan maqneen waska mashquulay xanuun xanuuna iska jiray alxamdulillaah shukr bil aalameen ilaahay wuxuu keenay cidna madiiday san faanteen iska xanuusaday alxamdulillaah laakiin labada maalmood aad iyo aad u fiicanahay fiidiyogaana xanee duubay laba maalin ka hor aanay duubay intaan waxa u haya waxa ahayd caajis because fiidiyogu marka la duubo duubis oo kaliya kuma eko wuxuu rabaa in la edit gareeyo wuxuu rabaa in color la saaro la hagaajiyo day asoo jabbee baahni la soo daay faantiin marka walaa rafaadka laga maraayo iyo hawsha laga maraayo iyo inta kuma taalo fiidiyowga dib ku soo gaar subscribe ka iska saar wax weyn kulama ahan day gacantaada oo dhan ku si like iyo share iyo comment igana waxa gaada saaragtiin muufa u xiisay labada maalmood oo kugu dhahay cunto labada maalmood ah xanuusana cunto guriga saas ugu maana karkarneenin aan soo marka caafimaad iska dareemo waxaan dheebal ifraaxay maanta waxa sameysataa bal muufo yar ku soo tuuro maadaama laba qofood aan ahne muufada markay badan tahay ee dhib badan tahay soomaahan laakiin markay laba qofood leh ee taa waagi hore waa wax badan aad dubi jiro horta laakiin hadda waa fahmayo dee waxaan arkay inaan wixii la cuneynin soo marka wax yar oo waxaan karayaa oo iska qadada uun ku eg ma faanteen marka muufadiyaa hadda qasaayaa muufadana howl badan uma u baahnabo waa fixisi iyo bur iyo cusubo iyo sonkor intaas aan ku xeystaa dada ukun ku darsado ana canjeerada jeclaa in ukun lagu daro ma faanteen hadiiba aa bur ukun ku daraayo markii aana hadal badan niigu daalinin subscribe-kiigii aas ku soo marsaday kareemkiiga kadibna ii sheeg muufada inta ii soo kaceyso dee howl adduunya ma dhammaato soo lama dhihi jireen howlaha ii yaala qabsanayaa see hoosha iigu kala fududaato marka kaasaa saxankaasitiya saara waa daboolay kadib waa kugu dhahe digsiyaa soo baxsanooyaa digsigaas baaquligaas iyo waxaa soo baxsaday digsiga macdanka digsigaas macdanka saa u jeclaay le wuu culusyaa walaahi digsigaas digsiyaasha hore waayo un baa dhihi karaa kuwa kale khafiif salkii ka wada gubanayaana kugu dhahay inkastoo aan cunto aysan iga gubanin dee mar dhifa mooyaane dabkoo digsiga oo dabka saaran oo kale a suuli ka aadoo kale ma ahane ma jecli badanaa inay iga gubato waayo dhuurtii xuquuqaas waxaasaa necbahay marka muufada inta iisoo kaceyso xasil ifraax cabitaan isku sii qaso maadaama biyo qabow aysan ku aalin talaagada kugu sii qaboojiso cabitaanka waa soo baxay kadib waa kugu dhahay kaal iskarag cabitaankii iska qastay noocaas cambaha cambe keliya ma ahan cambe iyo saytuun iyo wax isku jirjiro waaye cambahana aad iyo aad u macaanya saytuunka asoo saytuun keligiisoo guduuda mar qasan jiray waa iga dhammaaday bisha laba dhala isku soo qaataa hal dhalana 15 horena heesaali hal dhalana 15 dambe marka kasta qaybta sare iska soo geliyay digsigii macdanka ahaa ayaa nadiifinayaa ayaa kugu dhahay iska dhaqaya ani wiilka anuu gacanteeda ku dhaqay oo xareeyey oo tirtiray haddana ilaahay amirkiisa kugu dhahay waxaa jeclaa marka soo saara inaa iska dhaqo waayo ayaana aadan arkeyna marka qaar jiro iska fiicantaa caafimaad ahaan shay oo aad meel ku xareysa inaa iska raacsiisid iska fiicantaa faanteen maadaama guriga howl badan aysan aalin waxaa rabaa inaa daarada a xaaqo scoobiyagiia soo qaatay maleysiya midda keliya a ku naca waxay tahay waxyaalo buubuubaayo ii sheeg cara malahan dhagax malahan ii sheeg dee waa bus iyo dun iyo waxyaalahaas oo dee acuudu bilaa mishadaarjim ana markaa mideeda kale xaaqaya xasaasiyadaaba ka dareemaabo walaahi billaahi maanta 12 an dhan asjafaasi kale leesan kale wax iiga taabanay dhegta le ma jecli badanaa ma fahanteen marka hoofara hadda iyo dalban hoofarkaas doo yimaada inshaallah meel walba xara hoofarkaas leh inaa la maro waay waa naxay xaqinka wixii markaa xaaqaysid wuu kugu soo bidaayaa sanku kaa taabana adeegana bismillah jirkayga sensitive waay walaa beni mishigaya kugu dhaha wax yar oo bus ama wax yar oo basbaas haddaa cuno maalintaasaa kugu dhahay habeenkaas anaa iga go-antaa maseexanaya isxuquu inta leh xoq inta leh ka bax inta leh xoq
بسم الله الرحمن الرحيم ويا بسند كان وحا اركا ولغي ما اركي والله بلا بيني بشيغاي ولغي كركيغا كوغو ديه بوس ان دول احق ان حساسيت كا قادابين وما ان سي حنغارين بس باسنا الا يرانتيدا عنو جري انكستو او اللي ايه ده هاي بس بس كاك قاعدة حساسية ده ايه ده واي وحكينا ايو هادا نساس ايه تهاي اقو قولي مهرت مركا بس بس موفض ما انتا ما هاد فيديو قاعد يدوب وموفض اعوني وبس بس عقارة انا اطنت محاكوغي قبط حساسية ده انا قد انجيك انا قدي كوركي قاعدة في رسين والله وحاسلي ده قفتان اللي بح ما حكت اسليسين فانتين انا نساس شكو حكت ابر اسكاغا ديجي الحمد لله شكر بالعالمين الى ما اد اسكلم فانتين وحي كل باين اسكيلا لسدلي واي مهمة دا انا انا بدنا اسكما با الى علي وحي اللي بايو وانا بس باسك وحي اللي بايو لكن ان شاء الله مردم بوح علي اللي يومو بس بس عقار لون تاك فلانا هاي بس بس عقار مدين كرية لكن قو انا كقاتة توكذان وحا اركاني الهي اوكلي اوك وكاسا ان لحظة ديريدة سوحاقة ايا واجفاي ان ايشك كالس كارغا كوكوده ادي ادا لنصو جفاي ايا كوكوده ان فرديجي دولكي الحاقة حاقين ليا لمرنا دولكو اسكا نظيف مفانتين قرغا دي سندد بدن كنو لين قعانت ايا لمرمري امبو باهن ياوح بدن امبو باهن ان ماشا سيتي بوستيه يال بوستمال دا مساعقة سار أسوق هذا واجب في ماشاء السار وكاسا وحاس واي وحاس بضايو وحاس أركسان أحقاي ولا عرنا ماهن بحقنا ماهن مركز إسكوبية مركز سس دباش إسكوبا بسم الله إبو كل عر عرا يا عمبو ماليزي مدك ليا كيا باتاس إب بص لي إن الأركي جري يو إيشك بور الحاقة يا الأركي جري إي عرا ماشاء مدونة الحاقة دون ماشي كيما دكالة شاك دون اي تيم ايو تيما هاني سولي غالو شان لايستا ما اقاهان تيما ماشي كيما دين بلاكون كا سيكسو غالانا بس اريباني اعوذ بالله وكيا وقعنا وتاقي كدي باكو قولي لولكو بسوحا قدي كالة اسكا ارقا قولي قفت افراحيات يا جبي بوايا كو قولي هوشي دا ازدول صار واي مفعنتي هولو دا دا هاي مجي علي انا مرا دا عمت عنو افليستاني كعو ها ايقسوينا كو قولي انا كعو ها فيلانين مفعنتين هال مرا وحا قبان كرا اقابان ايا ان هوش لان هال مرا وضو حينايا كدي باكو قولي هرتي دهور الله تاغنا واسي حنايا دهور كمفانتين مركو كاسا ان حبدا سنعاني دو ايوح ما تنعاني كلالا صوبة حي بيشان نعاني دا قوغو دي مو بيقر لماانين بما شالا نعاني تي ربادا انا صوغة تي وايو واكي فكير وحاس دي فراح نعاني دا مال رح ايه كاغو اي بلي هور ساسي ايد نعاني دا قوغو دي واسك سو يرين جري هادا توكدا نعاني ايرين ايكس نعاني بسي لا سو درسد مركاسا نعاني دا بسي انت اوغوري سبشا استعمالا يعني ذا عيرين كنا كسكي ذا وبسلا تقذود ايو نقطة دارتي انا يعني ذا ابستيت او اذيق دمانشيه سبشا لحذا ذا لب اوكوغو نقضو حاسم ميسا يعني ذا كلابر عقار كسوديق او كلابر نحاك سوديق تا بسيل كسوديق سا بشهوران تيد قو بسيل او استعماشد انت اصنع عقلي واي فانتين عقلي الاسكاق باني الدنيا ذا معركة عقلي الوضقام فانتين مركا een qudaartii jarjaraya ayaa ku wareeg waqti badan iga ma qaadanayso dhag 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 leesinaaya hilibka dabka ii saaran kadibna saliida ina digsi ku shubalay lug soo shubaa marqaneema bu soo tusin booa kana asagoo isku soo dhiidhiimo kala arag isku noqdo kadibna muufadaya ku dhahay iga qaad iga daji iga qaad iga daji ya taagantahay kadibna kaasa een muufadaya soo jarjaranooya kala iska arag ku dhahay jileec soft kala iska arag jee muufada daarta ina jileec ku noqoto jileec leh xoogaa leh jileec bajiqnaya kaano dabka ku qudhay daqiiqad ma taagnaanaysid wax badan ma fahanteen markoo kasa in marqeygi yaraaya aan soo gurtay ku qudhay kaaliska arag aniga imu soo waaye kadib moski ya dhinac laga soo saaray bisbaaskii oo kasa fiidiyooga mar hadda inta soo gartay waxaan ilaa aad iyo aad uma tsintihiin ma fahanteen meeshaan iskaaga qadina bisbaas cagaar markuu soo cunayo iga jeebantaa saasi nabad kaliyan ilaahay bye bye.